halkan waxaa ka dhacay qarax. Anigu halkaasaan marayay, waan xambaarooday wadada, bartaasaan marayay, waan xambaarooday markii dhacay. Si ay wax u dhaceen maan arki, laakiin waxaan leeyahay intii ku dhimatay allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana allah u boogadhayo. Gabadh baa meesha iga xigsatay, waxaan arkaynay qof gaadhiga daaqadiisa haysta. Dana maxaan mooday qof shaxaadaya, laakiin waxaan arkaynay qof daaqada haysta daaq. Kadib gaadhigu saa u galay meesha gig baa yeedhay. Wax kaloo aanu arkaynayna ma jirin. Waxaa hilibkaa meesha warar mooyaane iyo qofkii daa hoostiisa yaalli mooyaane, wax kale maana arkay. Dhaawac dee waa jireen, waa laga qaaday, laakiin anugu aakhiradeeda ku dhaafsan maayo. Intaba maan arkay.